xildhibaan cabdirashiid sheekh cabdulaahi aadan oo ka tirsan xildhibaanada golaha guurtida somaliland ayaa waxa uu ka difaacay eedeymo loo soo jeediyey wasiirka wasaaradda caafimaadka ee somaliland. warbixinta warkan waxaa inoo haya wariyaheenna faysal yuusuf faysal kacaan. xildhibaan cabdirashiid sheekh cabdulaahi aadan oo ka mid ah golaha guurtida somaliland ayaa ka jawaabay eedeymo ay hore ugu soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada somaliland wasiirka wasaaradda caafimaadka taleebaan ee xagla toosiye oo ay ku tilmaameen inuu yahay wasiir qabyaaladeeyay shaqadiisa. haddaba xildhibaan cabdirashiid sheekh cabdulaahi aadan hadaladiisa waxaa ka mid ahaa baryahan dambe waxaa jaraa'idka ka socday iyo telefishinada baashe maxamed faarax iyo nicol oo ah laba mas-uul oo xildhibaan ah oo golaha wakiilada ah inay si qabyaaladaysan oo qaawan ay weerar ugu soo qaadeen salmaan ciise xagla toosiye wasiirka caafimaadka. sidaa darteed waxaan u sheegayaa shacabka caalamka iyo shacabka reer Soomaalilandba in xagala toosiye uu yahay muwaadin shaqadiisa ka adag oo muwaadin ah oo ay ummadda shacabka reer Soomaaliland u markhaatiirtay inuu yahay nin shaqadiisa ka adag oo ummadda cadcad ugu shaqeeya oo wasaaradda caafimaadka daryeelay oo meel walba gaadhsiiyey. nimankaasina waxay ka xun yihiin horumarka ninkaasi gaajeeyo somaliland. anagu haddaan urbaahantanahay waa la sudqaanaa had iyo jeer ninka somaliland u daacad aanu wada qabqabsanaa oo aanu dacalada ku dhignaa. ninkaasi somaliland mid daacad u yahay gobolkii uu ka soo jeeday eebuuhoodana horumarkii uu gaarsiiyey oo maamulka u gaarsiiyey. waxaan u sheegayaa nicol ninka somaliland u daacad aanu wada qabqabsanaa oo aanu dacalada ku dhignaa ninkaasi somaliland mid daacad u yahay gobolkii uu ka soo jeeday eebuuhoodana horumarkii uu gaarsiiyey. faysal yuusuf kacaan telefishinka caalamiga kalsan hargeysa.